muddo dhowr bilood ah waxaa ku jira qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya kaasi oo laga jiray gobolada kala duwan ee Soomaaliya ayay sheegeen xasada qaadka ee deegaanada Galmudug ayaa u wareegay dhanka Itoobiya oo uu ka yimaado qaadka loo yaqaan hareeriga oo hadda laga isticmaalo deegaanada Galmudug haweenka qaadka iibiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi qayb kamid ah ayaa qaba in dawladda federaalka ay u fasaxdo qaadkii ka imaan jiray dhanka Kenya ayagoo sabab uga dhigay codsigooda inuu uga faa'iido badan yahay qaadka hadda ka yimaada dhanka Itoobiya sida ay qabto Samsam Cabdi Yuusuf oo kamid ah haweenkaasi magacayga waxa la Samsam Cabdi Yuusuf waxaan ku suganahay caasimadda Dhuusamareeb aan codsanayaa oo codsi u gudbinaya madaxweynaha golaha baarlamaanka madaxda sare oo dawladda kulli waxaan ka codsanayaa qaadka inaan la soo daayo oo codsi u naane qaadka Kenya rabna qaadkan oo hareerigan gadnaa Itoobiya ka yimaada waana macnaa waa hareeri waaye wax laga mehelaayo waxa qaadka ilmaha ka korsanaa gudulyoonka ka raadsanaa marka codsi intaas aan u ahayn qadra faarax oo ayana kamid ah dumarka qaadka ku iibiya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa qabta aragti taa ka duwan waxa ayna dawladda ka dalbatay in aysan fasaxin qaadka ka yimaada Kenya iyadoo sheegtay in xitaa hadii ay dawlad cusub ka dhalata dalka loo baahan yahay arintaasi in la sii adkeeyo anigoo qadra faarax ku nool caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug waxaan ka hadlayaa qaadka barfashkiisa horta qaadka waan biilanaa waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed ilmaha nagula soo furay agooma haysanaa waxaan haysanaa malahan waa barfashkeena iyo shaqadeena noogu horeysay Kenya ma doonayna inaan qaadkeeda annaga waxaan rabnaa Itoobiya qaadkeeda noo fiican kan waa cruise al dhahaa midkaan waxa la dhahaa fujis midkaan waxa la dhahaa uburre kan waxa la dhahaa hareeri ma doonayna ma rabna Kenya annaga bilfadla kul madaxweynaha federaalka Soomaaliya farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu qaadka Kenya nagu fasaxin حتى مدحوينه كلا doorashada haduu soo galo 2020 inaan ugu la fasaxinayo qaadka Kenya hadaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed qadra ayaa mar kale waxa ay sheegaysaa sababta ay u doorbiday hareeriga ka yimaada dhanka Itoobiya ee ay hadda ku iibiyaan magaalada Dhuusamareeb waxay ku fiican waa lacag yar aniga shakhsi ahaantayda markii la weydiinay maqalka jawaankaana qaatay jawaankaana waa qaata wuxuu ku lacag yar yahay ma ana qaadi jirin qaadka waxaan qaadi jiray laba marduuf hareeriga markuu imaan jiray meerowa waxaan qaadi jiray laba marduuf oo gareeda iyo waxaan qaadi jiray laba marduuf oo hareeri meerowa haddeer waxaan qaataa jawaano way lacag yar yahay Itoobiya lacag kaash ma qaadato waxay qaadataa badeecay ku bedeltaa waxeeda waa loo geeyaa caawada qaal looga raraa ay ku xiran yihiin oo Galmudug kamid ah Dhuusamareeb laftirkeeda ku qaataan shala looma geeyo lacag dooran looma geeyo ayaga Faadimo Cabdi Nuur oo ayana kamid ah haweenkaasi qaadka iibiya ayaa waxa ay sheegaysaa inay jeclaan lahayd in guud ahaanba la hakiyo qaadka soo gala Soomaaliya magacayga anigu yahay Faadimo Cabdi Nuur Cumar waxaan ka codsanayaa dawladda federaalka iyo dawladda Galmudug miroogi waa laga joojiyay qaadka Kenya waa laga joojiyay midka Itoobiya in laga joojiyo maadaama muqaddaraadka dhan in la dagaalo qaadan gadayna waa rafadsanahay mid askari ah dhacaayo mid waa nagu baaraa way adiga doogta inuu marka uu muqaddaraad yahay maxaa gaday ma iska dis daruufay haysta ogooda u gadaya maamulka Galmudug ayaa hore u sheegay inay canshuur badan ku soo rogayaan qaadka soo gala deegaanadooda balse taasi ma hakin qaadka ka imaanaya dhanka Itoobiya ee sida xawliga u soo galaya deegaanada maamulka Galmudug Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare wararka warbaahinta Star Dhuusamareeb